adjectiveyadu waxay leeyihiin hanaan loo kala hormariyo markii ay dhacdo inaad hal sentence ku wada isticmaasho. tusaale ma dhihi kartid she has brown curly beautiful hair ee waa inaad dhahdaa she has beautiful curly brown hair. cashirkeena maanta ayaadna kaga bogan haddii ilaa dhamaadka aad nala sii joogto. sidoo kale muuqaalkan waxaa sponsor gareeyay waxkabaro. waxkabaro waa madal u gaar ah barashada luuqada englishka waxayna leedahay heerar kala duwan sida beginner iyo advanced level. haddaba soo booqo waxkabaro.com ama kala soo deg aapka waxkabaro college play store-ka iyo app store-ka. markana waa cashirkeena maanta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to the course English Inside Out Level 3 or Advanced Intermediate Level. So in this lesson we are learning what's called adjective order. Adjective order. What is adjective order? I think we've seen in level 2. We are going to see it again here for those who haven't had the opportunity to go through level 2. So adjective. What's adjective in the first place? Adjective is they describe nouns. Adjective usually describe nouns. For example, if I say this is a pen, qalin somahan. But if I say this is a black pen or blue pen, this is a blue pen. Kan wa qalin blue. So blue describes the pen. It gives more details of the pen. So adjectives give more details to the noun, or they describe the noun in other words. So you often use more than one adjective in row. Marka inta badanna waxa dhacdo inaad door adjective hal mar isla isticmaasho. Inaad dhahdo tusaale ahaan oo kale this is a beautiful blue pen. Beautiful blue pen. Beautiful waa description weeyaan, adjective weeyaan, bluena waa adjective weeyaan. laakiin su-aashu waxay tahay sidee loo kala hormarinayaa, taas ayaan maanta baranaynaa marka. So you often use more than one adjective in row. hal adjective ka badan ayaa laga yaabaa in hal mar isla isticmaasho. For example, when you're describing people, marka dadka aad faahfaahin ka bixinayso qofka markaa sharxayso. In English, adjectives must be written in a particular order. waxay leeyihiin adjectiveka wuxuu leeyahay luqada Englishka adjectiveka waxay leedahay order ama kala horeysiin ayay leeyihiin, qaab nidaam lagu kala horeysiiyo ayay leeyihiin. nidaamkaasi marka ayaan baran doonaa. According to their meaning, nidaamkaasi marka wuxuu ku saleysan yahay micnahooda. According to their meaning, micnahooda ayuu ku saleysan yahay. marka waxaan soo aragnay laba adjective ayaan soo aragnay Soomahan. Opinion adjective iyo fact adjective ayaan soo aragnay. What is an opinion adjective? Opinion adjective is any adjective that I can disagree with you. And fact adjective is an adjective that I cannot disagree with you. That we cannot disagree. It's a fact. Fact means it's a fact. Something that cannot change. Ayaa la dhahaa fact. Opinion waxaa la dhahaa ra'yigaada weeyaan. Opinionkaada ama ra'yigaada adiga sidee wax kula yihiin. tusaale ahaan oo kale haddii ay dhahdid oo kale caasho way qurxan tahay oo kale ay dhahdid oo kale inay qurxan tahay waa ra'yigaada, waa samaha adiga ayay kula qurxan tahay. aniga waa ila fool xumaan kartaa, waan kuguma raaci kari. waxaan ku dhihi karaa no way fool xun tahay, waan ku dhihi karaa. laakiin shaygu markaad cabirkiisa ka sheekeynayso kale tusaale ahaan ama size-kiisa ka sheekeynayso kale tusaale ahaan qalinka aan ka hadalno. hadda qalinkan oo kale waxay dhihi kartaa is a beautiful pen, waa qalin qurxan ayay dhihi kartaa. waa kugu diidi karaa, waa fool xun yahay ayaa ku dhihi karaa. laakiin marka ay dhahdid kale qalinkani waa qalin buluug marka ay dhahdid kale kuguma khilaafi karo. hadda kugu khilaafo markaasi aniga ayaa waalan. marka waa fact weeyaan, xaqiiq weeyaan qalinku inuu buluug yahay, cid isku khilaafi karta malahan. laakiin inuu qurxan yahay waa la isku khilaafi karaa. marka farqiga sidaas weeyaan. Opinion adjective is something that we can disagree. Fact adjective is something that we cannot disagree. All right, let's come to the example. All right, she has beautiful curly brown hair. waxay leedahay tin qurxan oo curly curly waa soo qaadan cashirka ka horeeyay kale oo duuduuban, brown oo ah midabka brown ka hair tin waxay leedahay qurxan duuduuban haddana colorkeedu yahay brown ayay leedahay.
saddex adjective ayaa meeshaan soo gelinay waxa ugu horeyso marka ugu horeyso aad laga rabaa inay ka bilowdo oo ka bilaabanaya mar walba opinionka ayaad ku soo hormarinaysaa opinionka marka ku soo hormarisid kadibna fact adjectiveski ayaa ku soo xijinaysaa alright fact adjective-ka ayaga naftirkooda sidee loo kala hormarsiinayaa ayaga naftirkooda sidee loo kala hormarsiinayaa marka hadda ayaan baranaynaa marka qaabkani ayaa loo kala hormarsiiyaa you start with opinion waxa kala soo haro waxa weeyaan waa facts weeyaan facts waxay leeyihiin facts waxa kamid ah size ko kala kamid ah shayga cabirkiisa sidoo yahay waxa kamid ah shape-kiisa sida uu samaysan yahay shape-ka hadoo rectangle yahay hadoo box yahay iyo wixii la midka hadoo circle yahay age da'diis colorkiisa marka sidaas ayaad u kala hormarsiinaysaa size shape color age mar walba colorka ayaa u daba marsiinaysaa marka waa fahanteen arjinaya tusaalaha marka aan fiirinay she has a beautiful curly brown hair beautiful waa weeyaan opinion weeyaan ra'yi weeyaan alright curly waa shape-ka tinteeda weeyaan wareegsan tahay shape weeyaan brown waa colorka tinta weeyaan alright saas ayay soo kala hormarayaan alright he is tall slim old man waa nin dheer oo dhuuban haddana duq ama waayeel he is tall slim old man alright marka waa kana size-ka ayaa ku bilaabaysaa tall waa size-ka weeyaan shape-kii slim waa nin dhuuban da'dina waa kana old weeyaan waa fahanteen arjinaya marka qaybtan waxaan ku xijinaynaa vocabulary-gan yar ayaan ku xijinaynaa hadduu ilaahay ka raali noqdo wuxuu ku saabsan yahay dharka ayuu ku saabsan yahay cashirkani waa cashir vocabulary oo ku saabsan clothes dharka t-shirt waa funaanad weeyaan shirt waxa weeyaan shaar caadi ah weeyaan collar waa kuleti ayaa la dhahaa alright short waa dabagaabka ragga inta badan xirtaan ayaa la short blouse waa dharka dumarka xirtaan shaatiga dumarka weeyaan alright tie waa tie-ga ama garabaatiga qoorta laga xirto suit waxaa la dharka suitka jaakada iyo surwaalka iyo tie-ga iswata ayaa suit la isku dhahaa pajamas waa dharka lagu seexda ayaa la dhahaa pajamas dharka habeenkii lagu hoydo lagu seexda ayaa la dhahaa pajamas alright dress oo ujeedaa saako skirts waa goono cardigan waxaa la dhahaa fanaanadahan jiidma ayaa la dhahaa inta badan dhaxanta waa laga xirtaa marar qaarkoodna si fashion waa loo xirtaa dun laisku keenkeenay waa fanaanad oo dun laisku keenkeenay oo gacan ku samays waaya inta badan dun oo aad dareemaysa inay kala fog tahay ay ka samaysantahay waa fanaanadaha dharkan jiidma ayaa la dhahaa fashonna waa loo xirtaa marar qaarkoodna dhaxantana waa loo xiran karaa cardigan ayaa la dhahaa pants waa surwaal weeyaan waa US English trouser ayadana waa UK English waa surwaal weeyaan jeans waa jeans weeyaan right sweater waa fanaanada dhaxanta weeyaan jumper ayaa la dhahaa UK-na markaad joogtid jumper ayaa la dhahaa jumper coat waxa weeyaan dharka jaakada weyn ayaa la dhahaa jilbaha tagaysa ayaa la dhahaa coat jacket waa jaakada normalka caadiga raincoat ayadana waa dharkan jaakadan oo sabiibaxa ee roobka laga xirto biyaha usoo gudbeynin ayaa la dhahaa raincoat alright socks waa scalsho boots waa kabaha dheer ilaa kubka gaaraya ayaa la dhahaa ragna way xirtaan dumarkana way xiran karaan badanaa dumarka ayaa aad u xirto raggana waa markay shaqeynayaan oo kale bootka way xirtaan alright shoes waa kabaha caadiga high heels waxa weeyaan kabaha cirbaha leh ee gabdhaha xirtaan ayaa la dhahaa high heels sandal waa af Soomaali weeyaan sandal weeyaan ama kabaha sandalka alright sneakers ama trainers waxaa la dhahaa kabaha maxaa la dhahayay sportiga ayaa la dhahaa sneakers ama trainers kabaha caadiga sportiga alright hat waa coffee purse waa boorsada yar ee dumarka ama handbag ayaa UK-na looga yaqaanaa scarf waa qoor xirka bahalka marada yarta ee qoorta lagu wareejisto gloves waa bahalkii gacmaha la gashanaya ayaa la gloves laces waa xaraga kabta weeyaan laces xarag oo dhan ayaa la dhahaa laces belt waa suunka buttons waa guluusyaasha weeyaan zipper ama zip waxa weeyaan waa jinjeer weeyaan lebiska marka laba nooc oo kala duwan ayaa jirto nooc la dhaho lebis la dhaho smart la dhaho
oo inta badan shaqooyinka lagu aado shaararka iyo surwaalada caadiga ah weeyaan smart ayaa la dhahaa waa dharka shaqada weeyaan casual waa dharka caadiga magaalo jooga weeyaan dharka caadiga magaalo jooga asxaabtaada iyo dhalinyarada iyo maqaayadaha iyo meelaha suuqyada marka aaday sidoo kale dharka la xirto ayaa la casual dharka caadiga ah oo magaalka xafiisyada lagu xirto waxaa la dhahaa smart ayaa la dhahaa smart ama official waa la dhihi karaa marka dressing code marka waxaa jiro libisyo kala duwan ayaa jiro marka wax rasmi xuduud rasmi ah oo libiska noocyadiisa kala duwan lagu kala sooco malahan waad qiyaasi kartaan filaya alright marka waxaa jiro shaygu markuu hal color ka samaysan yahay waxaa la dhahaa plain is a plain pink shirt he has a plain pink shirt wuxuu ku libisan yahay shaar oo pink ah oo plain ah alright polka dots ama spotted ayaa la dhahaa spotted ama polka dots markuu dhibca leeyahay dharku markay dhibca leeyihiin ayaa la striped waa riiga weeyaan checkered waxa weeyaan markuu box camal ka samaysan yahay ama calaamada isdhaafaya uu leeyahay woolen hat woolen waxaa la dhahaa dufta xoolaha ayaa wool la dhahaa dufta xoolaha ayaa la dhahaa woolen hat marka dhar laga sameeyey ama koofi laga sameeyey dufta dhogorta ma ahan baalka maqaarka ma ahan waxa laga sameeyo maqaarka waxaa la dhahaa leather ayaa la dhahaa kan waa duftiisa ayaa laga sameeya idaha oo kale duftooda ayaa laga sameeyaa alright silk scarf silk waxaa la dhahaa shay layloon ayaa silk la dhahaa silk scarf marka waa qoor xir silk marka waa baalka qoorta lagu xirto scarf waa baalka qoorta lagu xirto silk marka waxa weeyaan layloon alright jacket denim jacket waa jaakadan caadiga ee guluusyaha leh ayaa denim jacket la dhahaa inta badan jeans ayay ka samaysan tahay leather bag waa bag leather maqaar laga sameeyey ama harag laga sameeyey right cotton socks laga sameeyey suuf marada suufka ah suede boots waxa weeyaan waa suede waa kaba noocaan weeyaan oo inta badan maqaar ayaa laga sameeyaa ama leather ayaa laga sameeyaa marka waa kaba noocaan weeyaan alright small medium large sleeves short sleeves waa gacmo gaaban long sleeves waa gacmo dheer marka insha Allah casharka halkan ayaan ku soo gabagabeynayaa insha Allah diyaar garooba casharada xigo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh